دوكسيغا الهداية قرآن أونلاين ما تعشهاي برشادة حفتيغا قرآن كريمكا فرصدية تانيس آد كبرة مويدي حدبا واحان كوهايا دوكسي آد كبراني سوهاب أونلاين ميل كستو دوني داد كتوكتو إيا تانيس كستو دهاي ستو واحان دوكسيغان آد كبران دونتا برشادة علومتا قرآن كريمكا يوليبا حفتيغيسا waxaan ku dhigo doona macallimiin aqoon u leh kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar kuna barbaarin yaqaana ubadka tarbiyada islaamka iyo waliba xiftiga quraanka kariimka hadaba culumta kala duwan ee dugsigana aad ku baraneysa waxaa kamida barashada xiftiga quraanka kariimka muddo aad u kooban lagu baraayo caruurta iyo waliba dadka waaweyn barashada higaada afka carabiga iyadoo higaada lagu baraayo afka carabiga iyo waliba afka soomaaliga barashada ducooyinka iyo adkaarta barashada culuumta shariicada islaamka sida fiqiga xadiisa iyo tafsiirka waalidiintana waxaa si gaar ah looga saxayaa barashada salaada iyo taxiyaadka hadaba waalid ka faa'iideeyo fursadan oo ubadkaaga iyo adiguba wax ka barta dugsiga al-hidaaya quraan online hadaba ballanteenu waa inaynu hore ula xidhiino dugsiga barashada xifdiga quraanka kariimka al-hidaaya quraan online